salaax waxa kugu dhacay maxaa ku daaray idaacadaan waxa magama dhaafsada walaal waa balaasheeg waa wanaag ku korinaa war idaacadan balaasheeg ma hiiraan weyn la dhaa ma la hubaa war sugan bisi sheegta adduunka miga daba geeyay ha alla yaa ciid ii dheeray warka iga yaray adii ma war ka yaray aniga idaacadan ka dhageysay ii dheeray waad na dhageysay waqtiga warka la joogaa marhaba ii dheeray habeenimo wanaagsan dhageystayaal kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeenimo ee shabakada Hiiraan Weyn qodobada aad habeenimadan warkayaga ku maqli doontana waxa qayb ka hoggaamiye ku xigeenka maamulka Hirshabeelle iyo saraakiisha ATMIS oo ka shiray amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waa markaas amniga caasimadda magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maxkamadda Rafaanka gobolka Banaadir oo maanta soo gabagabeysay Eedi loo heystay Said Cali oo horey xaaskiisa u gubay diltoogashaana ku xukuntay dawladda Soomaaliya oo faafahin ka bixisay howlgallo lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacay gobolada Mudug iyo Shabeelaha dhexe maalinta 15 May oo maanta laga xusay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyo goob kale dibadda habeenimadan waxa aad ku maqli doontaan Ra'iisul Wasaarihii dalka oo markaas Ra'iisul Wasaarihii dalka Slovakia oo maanta la dilay soo gudbinta warkan waxay idii soo raageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba. Marka la habeenimo wanaagsan dhageystayaal waa habeenimo ay 4 bixis halka Khamiis soo galayso 15 bisha shanaad ee May sanadka 2024 kuna soo dhawaada qodobadaasi iyo qodob kale habeenimadan Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idii warrami doona aynu ku bilowne hoggaamiye ku xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo saraakiil ka tirsan ATMIS ayaa maanta waxay ka shireen amaanka magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan warbixinta warkani waxa soo koobaya wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan kusimaa madaxweynaha ahna madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa shir gudoomiye kulan looga hadlayay amniga oo maanta ka dhacay magaalada Baladweyne kulankan waxaa goob joog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dawladda hoose ee maamulka Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure Karore gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weeliye saraakiisha booliska nabad sugidda iyo kuwa midowga Afrika ee ATMIS waxaa diirada lagu saarayay kulankan intuu socday sidii wadajir loogu xaqiijin lahaa amniga magaalada Baladweyne iyo mas'uuliyiinta oo ay mowqif adag ka istaageen dhowrista muwaadiniinta waa mas'uuliyadna saaran sugidda amniga kulankan waxaana uu ahaa dhammaan dhinacyada hawshaas ay ka dhaxayso mid u wada yaala ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ugu dambeyntii kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa faray mas'uuliyiinta iyo saraakiisha in la fuliyo dhammaan qodobadii lagu gaaray shirkan aad buu mahadsanahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya markana hadii aynu aadna wararkaasi la xiriiraa magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya maxkamadda Rafaanka gobolka Banaadir ayaa maanta soo gabagabeysay aydii loo heystay Said Cali oo loo heystay dilka xaaskiisa kadib markii uu deeb uu isaga sidayay ay ku gubatay isla markaana ay u dhimatay ugu dambeyn maanta waxa soo gabagabeysay maxkamadda Rafaanka gobolka Banaadir waxana warbixinta warkaani magaalada Muqdisho ka soo diray Cabdi Xakiin Cali Xasan maxkamadda Rafaanka ee maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay soo gabagabeysay kiiskii loo heedeystay Said Cali Macalin Daawuda
horey loogu eedeeyay inuu dilay xaaskiisa ka gadal markii dab oo qabadsiyay kadibna ayuu geeriyootay gudoomiyaha maxkamadda raacfaanka ee maamulka gobolka Banaadir ayaana waxa uu ku dhawaaqay xukunka Sayid Cali Macali Daawud asagoona sheegay in maxkamadda raacfaanka ee maamulka gobolka Banaadir ay ku raacday go'aankii horey uga soo baxay maxkamadda maamulka gobolka Banaadir kiiskani oo ahay kiiskii ugu adkay ee muddooyinkan u dambeeyay soo maray maxkamadaha maamulka gobolkaani Banaadir ayay maanta isku soo afjirtay maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ayadoona kiiskani siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeeda geeda ka dhalan kartaahi ay tahay in waxyeelo gaari karto dhimasho ay soo gaari karto dadka goobtaasi ku nool in ay deesanuhu u lahaa gaari ku jiray garaash ku dhow goobta falku ka dhacay sida uu sheegay markii falku dhacayna uu ka baxsaday goobta isagoo adeegsaday gaarigiisa hadii aanu falka si kas ah u geysan xaaskii si kas ah ugu geysan xaaskiisa si ku talagal ahna aanay u guban dhibka ah qasaastu u tahay nolol in aayadda 45-aad ee suuratul maida oo allah subxaanahu wa tacaala ku xusay in alle jideeyay naftii nafdisha in loo dilo haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay waxa ay ayday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galkaas madiisu ahayd 147-24 waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434 waxayna ku xukuntay dembiyada Sayid Cali Macalin Daa'uud diltooga shaaf xukunkan cid aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-aad 2024 abukaati cali xalani oo difaacaya Sayid Cali Macali Daa'uud iyo qaar ka mid ah ehelada Sayid Cali ayaana dhankooda waxay la hadleen warbaahinta waxay martamaha qeyr mas-uulnimada Sayid Cali oo geystay maxay tahay adima ku ogno u geystay maya ninka Sayid Cali waa beensanaysiin odayga intaas dhahay saan dhahayo qeyr mas-uulnimadiis ma fiirinaysiin mal raaci kara maxkamadda hore waayo nin insha Allah maasha Allah dhahay nin aas kalaystay bisha hore iyo taariikhda ahayd ma ogi wax cadeyna ay haystaan mala soomaa way martay ilaahay wuxuu qadar way martay mana haystaan maxaa dhahay wax cadeyn ay haystaan malahan cidaaneytu cadaal darro maa lagu toogana cadaal darro laguma toogana wallaahi hadii in kulowtob soomaali oolays cadaalad oolina ilaahay cadaalad ha siiyaan leenaa ninkaasi gabadhaas wixii ilaahay u qadar way martay soo noqo meeso wax ay martay Sayid Cali ogeystaa laliyaha laakiin waxay martay malaha qeyr mas-uulnimada Sayid Cali oo geystay maxay tahay adima ku ogno u geystay maya ninka Sayid Cali waa beensanaysiin odayga intaas dhahay saan dhahayo qeyr mas-uulnimadiis ma fiirinaysiin isbitaal lagu quruunsada gabadha mar hore maba helin ba caafimaad gurmad degdeg wax u bixiyo maba helin ba soomaahan maba helin ba maya ma sababsan guskan dadka waa la gubaa waa la isgubaa laakiin inaa heshid caawinaad badan caafimaad badan qof ku taxadar isbitaal fiican oo yacni caawinaad ku siin karo oo qofka noloshiisa maareyn karo wixii ilaahay u qadaray ku baxday waqtigeeda intaasoo ku akaay qof walba adduunyada intuu ku ceeshaa ilaahay carshii ka soo qoray ceeshkeeda intaas ku akaay because Sayid Cali haddii sababtiisa ee ku baxdana hadda maahan sabab cad oo waxna yacni qof gurigiisii hantidiisu qasda waa inuu gubto qof walba istiqyaar uu leeyahay Sayid Cali ma baxsan hadduu baxsadana yacni waxaas baxsi maba la dhihi karo Sayid Cali dadoo ka dhashay dadka dhashaa waxay ku keeneen gobonimo maxkamaddii iyo dadka islaamka oo wada cabaaday dartood loo horkeenay anaga Sayid Cali anagoo naga dhashay waddankeenu joogay haddii anaga macnaha aan dunni aan ku ognaa Sayid Cali maba iska soo saarneen mana keeneen nin walba haniyaha uu leeyahay ku joogaa Soomaaliya runta haddii laga hadlaayo waayaan kamada waxaa ka rajaynayna maxkamad sare haddii hadda loo diro Sayid Cali waxaa ka rajaynaynaa insha Allah inuu xaqiisa ilaah u soo dhiciyo dadka baraha bulshada iga dhaliyalo waa salaamayaa salaan gacaltooyan salaamayaa iyo salaan soomaalinimo labadaasay ku qaadatay marka kadib Sayid Cali oo ku sugnaa garoonka maxkamadda gudaheeda ee dhegeysanayay xukunkiisa wuxuu qaatay cabasho ay qaatay oo dheer ah ee uu u qaatay maxkamadda sidoo kale isla xukunka naftirkiisa waxaa ku qornaa oo lagu dhawaaqay in haddii aan qanacsaneyn muddada sharciga uu farahay looga qaadan karo cabasho maxkamadda saasina
أنا أقول لك adeesanaha marka uu qiraal yahay waxa waaye markii hore uusan barcaafaan qaadan lahayn ee maxkamadda gobolka markii uu joogay qiraal hadoo ahaan lahaa haddana haduu qiraal yahay looma ogolaanayo qof qiraal ah inuu qaato barcaafaan sharciga uma ogola taas waxay ku tusay markii waagaag dhigisiyal wili waxa la socotaan warka habeenimo ee hiraan weyn markana dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay weerar ka dhacay gobolada Shabeelaha Dhexe iyo Galgaduud kuwaasi oo ay sheegtay in lagu dilay xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Warsa xafadeed ka soo baxay dawladda Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay in 9 dhagar qabe oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay. Ku dhawaad 10 kalena lagu dhaawacay laba howlgal oo iskaashanayeen ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamiga kuwaasi oo ka dhacay gobolada Galgaduud iyo Shabeelaha Dhexe. Howlgalada koobaad ayaa lagu dilay ilaa iyo 4 milishaad ayaa waxaa lagu bartilmaameedsaday gaari nooca dagaalka iyo gaari booyad ah oo milishaadka Al-Shabaab ay wateen kaasi oo marayay hawdka deegaanka Cali Yaale oo markaasi ku yaala xadka labada gobol ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay dawladda Soomaaliya. Howlgalka labaad ayaa lagu khaarijiyay shan ka tirsan Al-Shabaab oo lagu beegsaday fariisin ay lahaayeen cadawga kaasi oo ka dhacay deegaanka Beer waa markaasi Baraag Sheekh Caamir ee gobolka Galgaduud ayaa lagu yiray war saxaafadeedkan. Howlgalkani oo ahaa kuwa aad loo qorsheeyay ayaa sidoo kale waxaa lagu burburiyay gaadiid sanad ciidan oo ay lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa la sii raacsiiyay hadalka. Markana maalinta 15 May oo maanta ayaa waxaa laga xusay magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaali. Sidoo kale meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya waxaa maanta dhalinyaradu ay ku qabteen munaasabado ay ku xusayeen xuska maalinta sanadlaha ah ee maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdi Qani Cusubleh. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo ka qayb galay munaasabadda maalinta dhalinyarada soomaaliyeed ee 15 May ayaa dhalinyarada soomaaliyeed ka dalbaday in ay mar kale u istaagaan difaaca iyo dib u xoreynta dalkooda. madaxweynaha ayaana tilmaamay in isku duubnida dhabar adeega iyo ka fogaanta qabyaalada ee ay ku sifoobeen halyaayada Israa'iil ay sabab u noqotay xaqiijinta hiigsiga shacabka soomaaliyeed ee ku aadanaa taabagelinta dal xor ah iyo dowlad shacabkeeda ay ku faanaan oo karaamo iyo sharaf ku leh ummadaha kale ee dunida. madaxweynaha oo maamusay doorka halyeeyadii hormuud ku ah halgankii gubanimo doonka dalkeena Israa'iil ayaa u bax dhigay taalada Israa'iil ee magaalada Muqdisho. madaxweynaha ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay munaasabadda qiimaha badan ee 15 May isagoona ku booriyay inay ka qayb qaataan halganka diiniga ee dalka loogu xoreynayo Al-Shabaab kaa oo caqabad ku ah nabadda, amniga iyo horumarka dalka Soomaaliyeed. waa maxay fursadaha dowladdu maanta dhalinyarada ay siinaysaa? wasiir dhalinyaraan u magacaawno la aan u sahlan ayagaa laga rabaa muxuu ahaay kumaanan ekaysan ee waxaan dhaanay dhalinyarada si ay siyaasadda uga qayb galaan waxay isku abaabuli karaan xisbiyada. xisbi haddii qof uu la yimaado oday ha ahaad hadduu doono islaan waayeela ha ahaad ciday doonta ahaad laakiin dumuuxii iyo fikirkii iyo wixii adiga aad ku haminaysay hadday kaaga dhex muuqdaan taageer siyaasadan ka hadlayna markaan dhalinyaro maaha qofka hogaaminaya bas maaha haddii aanay jirin oo 3-4-5 boqol urur siyaasadeed oo soo baxday aad ka dhex weydo fikirkaagii oo dhalinyaro kale intaad kulmiso aad ku qanciso in fikirkii dhalinyaradu meeshaan aanu ama masaalixda dhalinyarada meeshaan aanay ka muuqan isku tagti xisbigaaga samayso dadkaad u badan tahay laakiin badnaantaadii waxba ma taraysa haddii aad aragtid mid xisbi ka jawaabayo wixii aad ku haminaysay ma taageer. waa hagaag dhegeystayaal halkaad weli inagala socotaana waa hiraan weyn qeybaheeda kala gedisan markana dibadda. ra-iisul wasaarihii Slovakia ayaa maanta toogasha lagu dilay. warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya falkii lagu toogtay ra-iisul wasaarihii dalka Slovakia. madaxweynaha xilka ka sii degaya ee dalka Slovakia ayaa xaqiijiyay in booliisku ay gacanta ku soo dhigeen qofkii ka dambeeyey weerarka. waxaa geystay saraakiisha ay bixin doonaan macluumaad dheeraad ah sida ay uga shakisan yihiin amaba ugu dhaqsiya badan.
زوزانا ايا وحاي هذا الكيدا قدرتي انتو غشاداني لغو ويرراي سياسي غاد عيتا هاي ويررا آن ديمقراطية دا لغو لداغا لمايو غورسي هوريسي ومركاسي زوزانا ايا وحا اي عمباري سيتو غشادا اي كتل ماانتي مد ان حرن الدراء او ان حريس لهين لين عكال بوليسكا ايا حريتو مناكي ديبتو غشادي رئيس الوزاري اي كدع دي مغالا دا برتمها ee hondol ba wariyal ayaa waxa ay markaasii soo bandhigeen muqaalka iyo sawirada ninkani oo la sheegay in ay hadda warbixin aan laga helin isla markaana ay sheegeen boolisku in uu dilay ra'iisul wasaare dalka Slovakia gudaha boorkii habeenimo aad kala socoteen hiraween qaybeed kala gidisan ayaa intaas ku idil habeenimadan Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idii warramayay tan iyo kulanti dambe nabadgelyo wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay daacadda hiraween haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daalac kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah website iyaga oo ah www.hiraween.com ama hiraween.net radio hiraween wa idaacada iyo isha wararka